injineer Ganje ayaa horey u soo saaray wareegta uu ku sheegay in heshiisyada batroolka dalka Soomaaliya ay geli karto dowladda Kubeelgaarka, isaga oo u cuskaday dastuurka federaalka Kubeelgaarka ee Soomaaliya, isla markaasna isku hallaynayay in uu garab ka heli doono madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Kubeelgaarka. Sidaas daraaddeedna uu sheegay inaysan waxba ka jirin heshiiska maamul goboleedka Puntland uu la galay shirkadaha ajaanibta ah, laakiin waxaa cidlo looga dhaqaaqay kadib markii saxiixiisii uu garafka ku dhuftay Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo heshiiskaasi London ugu saxiixay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdi Muuse xilligii uu ku maqnaa dalka dibadiisa. Injineer Ganje wax taageero ah kama helin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Toona, waxaana mowqifkiisii uu arrintaasi kaga hadlay mar uu wareysi siinayay idaacadda Garowe isagoo ku sugan dalka Jabuuti uu ku tilmaamay in dowlad goboleedka Puntland uusan awood u lahayn inay la saxiixdaan shirkado uu sheegay inay yihiin kuwo aan international ahayn oo caalamka aan laga aqoonsanayn, isla markaasna ah kuwo bililiqodoon ah. Waxaa jira iminka warar u dhowdhow wasiirka dowladda federaalka bacdanta iyo tabarta u qaabilsan injineer Ganje oo tibaaxaya in uu niyad jab weyn ka qaaday qaabka ay xukuumadda Kubeelgaarku u maamushay arrimaha shidaalka, inkastoo aan loogeyn in uu is-casili doono iyo in kale Toona. Hadalhaynta dadka reer Puntland gudo iyo dibadba iminka waa shidaal baarista lagu dhaqaaqay xilli marxalado isrogrogaya dalku uu marayo, taasi oo ay u weeyihiin xaaladaha amni ee mandiqada. Waxqabad la'aanta ay dadku intooda badani ku eedaynayaan hay-adaha xukuumadda iminka arrimisa maqnaanshaha gobolka Sool xaruntiisa Laascaro muddo sanad madaxa la sii gelaysa gacanta Puntland uu ka maqan yahay oo maamulka Soomaalilan gacanta ay ku hayaan doorashooyinkii Puntland oo waqti yari ay ka dhiman yihiin. Hase yeeshee, madaxda maamulka Puntland iminka hoggaamisa ayaa laga dareemayaa firfircooni ay u muujinayaan soo saarista khayraadka dalka mid gobol iyo mid gola guudba. Xaliime Cali Biyood waa haweenka u dhuun daloola waxqabadka iyo horumarka dalka. isku soo wada duubo arrintani dadku ay sida weyn u hadal hayaan ee hawlaha saaminta hor u dhacaya ayaa iyadu ah xiisad si culus ugu beerbatay goobaha dadku ay ku qaxweeyaan kuna yaalla magaalooyinka Puntland. Aan soo koobno fikradda ay ka qabaan dadka reer Puntland saaminta hor u dhaca ahi oo xiriirro kala duwan iyagu nagala soo sameeyey gobollada Puntland. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, magacaygu waxa la yahay Saciid Cabdisanaan ow Saciid, waxaan joogaa magaalada Garowe, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaan doonayaa maanta inaan fikir yar ka dhiibto ajendaha ay dowladdu soo bandhigtay, ajendahaasoo ah shidaalka. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay marxalado badan in wax looga qabto, marxaladahaasoo ah sixir bararka, amni la'aanta, waxyaalahaas in laga xaloweeyo. Maaha maanta dowladdu inay soo bandhigto shidaal baa la soo saarayaa, iyadiyo dalkii u baahan yahay in waxyaalaha amniga iyo sixir bararka wax laga qabto. Maaha dowladdu mujtamaca iyo bulshada inay ku taweeriso shidaal baa la saarayaa. Soomaaliya waxay soo marday marxalado badan oo aad u qallafsan, marxaladahaasoo ay heer ay maanta Soomaaliya ka awood badnayd, ka dhaqaale badnayd ay soo saari weyday. Maaha mujtamaca in lagu weeraryo shidaal baa la saaraya. Taasna aniga haddii aan ahnay dhalinyarada ku nool gobolka Nugaal aad baan uga soo horjeednaa. Maanta waa in wax laga qabtaa baahiyaha ee nidiska oo u taagan mujtamaca haysta, sida sixir bararka, amniga, iyo gobollada maqan oo ah haystaan cadowga kusoo duulay ee maamul goboleedka Puntland, kana haystaan maanta gobollo ay ka mid yihiin gobolka Sool iyo Sanaag. Gobolladaasoo ah maanta gobollo ay sanad muddo sanad haysteen cadowga kusoo duuray, waa in ajendaha la saaraa sidii dalka iyo dadka ku nool maamul goboleedka Puntland. Aniga magacaygu waa Maxamed Cabdi Faarax, waxaan joogaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Fikradda aan ka qabo shidaalka Puntland ee haatan la bilaabay waxay aniga ila tahay, marka hore in xukuumadda Puntland ay guljato sidii ay dalka u xoreyn lahayd ay gacanta Puntland dib ugu soo celin lahayd gobolka Sool. Waxay Puntland haatan shidaal qoda ama ay shidaal u jeedintaa dalkiiba uu maqan yahay oo lama hayo marba maqan dalkiiba oo la gumaysanaya oo maamulka kusoo duulay uu awood ku qabsaday. Marka aniga fikirkayga ku aado shidaalkani wuxuu yahay in marka
هنا تلك الحرية حكومتنا أيش وشيء ستو سيدي أي قعدت ومشوا علنا تقبل كصور إذا مركز لوجدو مرحلة كلا يسيدي تلك الله ورمرنا لها